calanka soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay soomaali way og tahay anagu waan ogahay de waxa ee ka dhigay baaba taas aba waxa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay kowda luuliyo maran ku qabtay ee maxaan ku dhahdaa mareykan aan ku qabtay cala qarandumis baa tahay calanka soomaaliya hargeysa kaga heestay ee waxa la hayaa clipyada hargeysa ku duubtay calanka soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta de fiidiyoyada inay keenaan way qurux badan lahayd ee nimankaasi sheegayeen codkoodina waan hayaa een anigu fanaanad soomaaliyeed baan ahay ummada soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogtay haddaad jabuuti joogtay haddaad jigjiga joogtay haddaad halkan joogto aniga horta shacabiga soomaaliyeed haddaad tiin waad ii simantii siyaasi anigu ma ihi siyaasadiina aniga waxba igama gelin calankan doonaan u heesi karaa state-kan doonaan ka heesi karaa dowladdan doonaan u heesi karaa madaxweynahan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay fanaanada safiya tusmo ayaa si toos ah u sheegtay in gurigeeda loo burburiyey sababta gurigeeda loo burburiyey ee gaarka ahna ay tahay arrin ku saabsan in Soomaali weyn ay taageersan tahay waxaana arrintan la warinayaa in uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu u arka in qof kasta oo Soomaali weyn aaminsan ay tahay in laga taqaluso hantidiisa iyo sharaftiisaba arrintan oo ah mid fadeexad ah ayaa waxaa Safiya Tusmo ay afka furatay iyadoo sheegtay in Soomaalinimadeeda iyadoo Soomaali ah hooyadeed iyo aabeed ay dhaleen Mareykanka ay ka imaaday $160,000 ay gurigaas ku dhisatay nin ayaa ku imaanay ayaa la yiri oo agaasima meelka ah ninkii afkiisa ayay fahmi weysay Safiya Tusmo hantideedii iyo waxa laali wixii meeshaas u yeelay waxaa ka dambeeya Soomaaliland inay burburiyaan iyadoo loo haysto Soomaali weyn iyo Soomaalida nabadooda Soomaalida isjacaylkooda Soomaalida fanaaniintooda maxaad uga hadashaa ay waxyaabo la mid ah arrintan oo la yaab noqotay ayaa baraha bulshada durbadiiba qabsatay waxaana ay noqotay meel Soomaaliland marba marka ka dambeysa dimuqraadiyadda iyo weliba dadka muwaadiniinta Soomaaliland ah iyagu xad gudubyo lagu hayo ewel waxay ahayd qofkii calanka buluugga ah wata waa la xirayaa waana nin qaranimada Soomaaliland ka soo horjeeda qofkii taga Muqdisho waa la xirayaa waa qof qaranimada Soomaaliland ay sheeganeyso ka soo horjeeda qofkii madaxweena farmaajo amaana ra'iisul wasaaraha amaana ama Soomaali weyn dhan midnimadooda ka shaqeeya waa qof Soomaaliland ee qaranimadeeda ka soo horjeeda inkastoo qaran aysan ahayn oo tahay gobol ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya caalamkana aqoonsi aan ka helin haddaba Safiya Tusmo ayaa si toos ah u qiratay in markaasi ay u malaynayso in sababta loo beegsaday gurigeeda ay tahay oo kaliya sabab la xiriirta in markaasi calanka Soomaaliya maxaad mar walba u taageertaa maxaad u hoos joogtaa meesha aad tagto calanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyaa inay tahay iyadoo canshuur fara badan laga qaaday sidoo kale oo $100,000 ah isla markaana iska daba wareeg la geliyay gabadhii waxaa khatar ahayd mid ka mid ah dadkii ilaalinayay dhismahaas oo uu ka mid yahay dad qaraabo ah Safiya Tusmo in uu ku geeriyoon lahaa halkaasi oo guriga lagu dumiyay saatay Ilaahay uu ka badbaadiyay waatan oo ya Safiya Tusmo fanaanad Soomaaliyeed abwaanad Soomaaliyeed oo arintan si toos ah u kashiftay isla markaana sheegtay inay iyadu diyaar u tahay xitaa in xabsi loo dhigo sabab la xiriirta maxaad Soomaaliya uga dhalatay waxayna sheegtay in haddii dhulkaas xitaa dowladda ay qaadanayso ay tahay lacagta $160,000 ah in loo soo celiyo haddii kale ay cadaalad u baahan tahay oo cadaalad ay raadsan doonto Safiya Tusmo arrimahaas ka hadlayso waxa ay tiri calanka soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay soomaali way og tahay anagu waan ogahay dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba ku suganahay waa gurigayga gurigii shalay la dumiyey wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Boorama airbotkiiba hadda wax yarno jira airbotkan u dhownahay laba week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis jigjiga maalin weekan ka imay baa dumista lagu qoray maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Boorama habeenkii markaan garaacay aan ku yiri walaal gurigaygu dumis baa lagu qoray eesay wuxu jiraan wuxuu igu yiri gurigaagu laba bilood hadduu ka horreeyay kuma jiro dumista guryaha la dumin doono dhismayaasha la dumin doono buu yidhi waa wixii laba bilood kadib la dhisay wixii ka horreeyay kuma jiraan maalin kadib halkan baan ku ballamiyey gurigan keenay gurigani wuxuu ka kooban yahay 9 qol wuxuu ku fadhiyaa teddy by teddy jagadan ka dambeysana aniga leh halkan aan maayarka keenay guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi
wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso halkan bay ku istaagtay sayskay gurigeyga jagadan ay ku joogsatay wadadu horta ana iska leh maayirku wuxuu gudhi wuxuu gurigaaga xagga ka xiga airport ka iska leh maadaama ay tii noqonayso ya qalkaaga dhaafayna waxaan sameyn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yiri gurigan hortiisa wada weyn baa martay tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dhowr wiil qaadatay intida iga gashay horta gurigani maxaan ku raadaa $160,000 weeyaan waxa jooga ninkii maxaan ku raadaa injineerkii dhisay baa jooga dhulku ku fadhiyay qiimihiisana deedadka boorama degani way garanayaan waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisa anagu tagay xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yiri waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya xafiiska markaan ka soo baxnay ninka hawlaha guud haystay maxaan ku raadaa Saleeban xafiiskiisa anagu tagay waxaan ku raadaa Saleeban waxaan kuula socdaa gurigaygiiba dumis lagu qoray dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi u lana maahino shee wuxuu ka yimiday buurahan maxaan ku dhaa faraxiyood aqalkayguna ku qaboobaya Saleeban wuxuu igu yiri gurigaaga deyrkay kaga dhacday inta yar ee dambe deyrarkuna dhulka ay la mid yihiin oo dhulka iyo deyrarku midna magma ah waxaan ku yiri Saleeban waxaan kuula yimiday walaal geed meel ka baxay ma ahe waa gurigaygii aan dhistay ee boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa Saleeban maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin waan iskaga yimay maayirkan la hadlay maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta oo gurigayga ku badbaadin doona maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso saas baanu maayirka isku ogeyn wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayirku arintan waxba ka qaban karin waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arintan ay ka mas-uul tahay Saleeban baan ku laabanay Saleeban waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiya halkan wasaaradda howlaha guud gurigan keenay halkan buu noogu yimi wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oo guriga ku joogto waxa kale uu ogyahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel oo kale taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayn buuraanshde maxaan ku raadaa faraxyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timid cid deganayn dhinacna ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay Saleeban waxaan ku dhahay walaalo saddex shay miday sheeg wadadani maadaama gurigayga ku joogsanayso intaanay gelin inaad joojiso ilaan sayskaygu bay ku istaagaysay wadadan aqalka hor martay inaad isticmaasho daawal badaw baan nolahayno gurigu saddex wadu lahaa iyo inaad lacagtayda ii celiso guriga sidaa doonto baad ka yeesho hor dadka waxaan u sheegaya dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan daw baa dhacay waxa baa dhacay wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay anida meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyay guriga xoolahaygan ku dhistay dhulkan anaa gatay waan cashuuray Soomaaliland $2,200 bay saddex sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kali haatay meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyay toona maahay waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno wada way kugu dhici kartaa ceel biyo laga helabaabu gurigaagu noqon karaa iskuul baa looga baahan karaa dawladda u baahan kartaa public property buu noqon karaa laakiin xeer buu leeyahay xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayana lagu sheego sheekada halkaan markay inamada noo maraysay waxaa la igu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda howlaha guud haysta ninkii baan saddex week sugay halkan buu yimid magaciisa ma xasuusto Cabdullaahi maxay baa la yidhaahdaa agaasimaha howlaha guud ee Soomaaliland weeyaan malaha hal nin baa ka sareeya halkan uu igu yimid waxaan ku yiri walaalo gabadhii gurigeeda la duminayay baan ahay arintaydo tafatiran ba wahay wuxuu yiri gurigaagana waan ogahay waa la ii sheegay qofka tahayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhahay gurigaaga iyo arrimahaaga wuxuu yiri anigu nin mayhi injineer mayhi howlahani maxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yiri inaad eer Soomaaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyay laga leexiyay waxaan ka hadlaynaa geed ma ahe waa guri oo waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayay inankii intaasoo ka xanaaqay furkuu tuuray oo uu baxay sidii baanu isku ogeyn gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalinta hadlo waxaa la iigu yiri hadlin waxa maqan bada saafkii gobolka bada saafka sug bada saafkii baan sugayay sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlayo waxaa la ii ballamiyey ninka howlaha guud ba haysta ayaa la ii ballamiyey ee la yiraahdo Cabdullaahi Abakar kii baan maxaan ku dhahaa ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka residen kuma ihi marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo dib u dhigayo niman karaan intaa daba soconayo de laba bilood iyo maalmo la ila meereysanay iyadoo sidaa tahay oo ma aragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan bado saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkani inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in la iga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu ku soo waabaristay aqalkayga carfiida la geliyay horta ay
dad baa waxa leeyeen guriyo badan baa la dhimay guriyo badan lama dhimay gurigeyga la dhimay shalay guriga halkan ku yaala aftigay baa leh fahmi baa nahay inaan kan gurigiisa shalay isagana arfiidada la geliyay fahmi baa nahay marka gurigeygu horta kow buu noqday in shalay la dhimayo mid kale dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la dhiminayayba la guriyo la dhiminayayba la isla ma gaadhin weli dowyadii la saaway waxa socda in mashruuci dowyada la sameeyay ba socdo dowyadii ma dhamaan waa inay horta meeshii dow noqonayso dhamaato darawdhadka waaweyn iyo kuwa yar shaxdaaba inay dhamaadaan marka dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego de marka dumis haday noqoto iyo dumis hadaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa de maxaan ku idhaahdaa in lagala hadlo de xoolisi loo qiimeeyo weeyaan waxay dawladdu lahayd iyo wax la isiiyay iyo wax meel lagu rimo waa maalkaygi ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tagin ilaahayna waa ogyahay Soomaaliland way ogtahay nimanka arintan u xil saaran anigu de waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toona oran maaye anba maalkaygii bay idin celinoo iyo celinoo de waxaan xaq u lahaa xaqaygaad imarinaysaan anba de walaalayaalo magaalada wada joognay waan kulmay sidoo kale faa'iido hadalka si wada ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Soomaaliland ay xarig ugu hanjabtay oo qasaara burburka inta la eglay gaarsiiyay oo gurigii caruurteeda carfiidad la geliyay aan ila hadana aan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonta toona aanan garanayn ayaa hadana waxay i dheertay in xadhig la ila raadsinayo oo la igu yiri maxaan ku dhadaa isa soo xiray xadhig baa tahay aan saddex maalmood ka hor baa la ila soo hadlay maalintii saddexaad koobaad telefoonka ma qaban koos aanu telefoon aan garanayn badan ma qabto shalay maahina darraad baa la ila soo hadlay waxa la igu yiri saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa laga doonayaa yakaale aan de waxaan moodayay waa baan fahmi waayay baddii saldhiga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay bari baan iman baan ku yiri anigoo doonaya in maxaan ku dhahdaa inaan tagaba saldhigii dhaxoon dhahdaa de maxaa laygu haysta ayaa shalay waxa dhacday in gurigeygii la dumiyo taas baan horta shalay u tagi waayay aan in la raadsinayo bariyahan u dhanba waan ogaa koow horta wadanka markaan soo galay waxa laygu yiri wax xaflada oo Soomaaliland ku qabsan karta haba yaraatay ma jirto dhibaato ka dhalan doonta qarandimis baa tahay dawladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanay wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waanu ku sugeynaayo waanu ku soo dhawayn in caasumad la ii sameeyo waan ka diiday reer Booramada way wada joogaane si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud ee Soomaaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku dhahdaa la ixiro waxa la keenay oo weekan la wareejinayay clip laga soo qaatay kowda luuliyo maran ku qabtay maxaan ku dhahdaa Mareykan aan ku qabtay cala qarandumis baa tahay calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay waxa la hayaa clipyada Hargeysa gudubtada calanka Soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta de fiidiyoyada inay keenaan way qurux badan lahayd ay nimankaasi sheegayaan codkoodina waan hayaa anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay ummada Soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto aniga horta shacabiga Soomaaliyeed haddaad tiin waad ii simantii siyaasi anigu ma ihi siyaasadiina aniga waxba iga magelin calankaan doonaan u heesi karaa state-kan doonaan ka heesi karaa dowladan doonaan u heesi karaa madaxweynahan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay Soomaalinimadaydana cid ummadaba fadhiisan naag Soomaaliyeed baan ahay de marka ninkii doonaya inuu aniga xoreynimada yar soo hanjabayo ilaa saaka dambi kalaad gashayo amar diidaad samaysay bay yidhaahdeen waad is soo xirin wayday shalay shalay ta maxaan is xireeyaa xaafadaydii baabad carfiidad mariseene anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigeygii la dumiyo laygu dhisa soo xire horta mid baan idin sheegayaa inaan nadeeyay maado waan diiday anigu ka Booramana tagi maayo ka Hargeysana tagi maayo xiniinyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la ixiro inta xoolaha igi la burburiyay xarig la igu darimaayo.